maxaan loo lahaa laakiin aan gashaa ONLF waa nin weyn daadi amaraalka daadiisi oona intaas ahayn baad nagu weynaysan been baad noo sheegteen waa ilmo yar 18 jir weeye madaxweynaha ONLF waana la qaltay 18 wallahi astaghfirullah 18 kama weyno waana la waalay waa wiil yar oo daadiisu yar tahay oo aqligiisu wali yar yahay waagii dhawayteen islaad bidishniin weyno gaboobeen moday gurgurnaye warxilkiisa uu sii wadan karaa 20 sano dambe waxaan leeyahay waxaan ka hadlayaa soo dhaweyntii ururka ONLF oonu si adag u soo dhaweynay bal ha noo qoro amaraalku abalkanagii si weyn oo weyn oo weyn oo baxalan u soo dhaweynay haddaan nahay rejigsiga dhallinyarta rejigsiga dhallinyarta gobollada ka timiday intaan 12 subaxnimo tagnay yaanu ka soo dareernay maqribkii taa qudhigada waxaanu odhan karnaa halkan weyn oo weyn oo weyn ayaanu ku soo halgannay waa 24 saac baanu tagnay halkaas waxaan odhan karnaa halkankanid caalankaanu iibsanay diracyaanta calamaantaanu iibsanay mujaahidiin baan nahay halkanka waa loo sameeyay eega kolkanu aragnay madaxweynuhu qaabku asaguba u qeyraysan ayaa annaguna nuqeyroonay waxaanu odhan karnaa taa dowladda deegaanka soomaalida midnimo sharaftii oo israacday dad israacay midnimadanaanu ka shaqaynaynaa waxaanu leenahay maanta adduuna dowladda deegaanka soomaalidu kaasaa u bayaha kaasaa wax kala aha kaasaa aragta xumaa siduu afkii madaxweynuhu ku qudbadayin baan ku qudbadaynayaa idinkana waan idin soo gudbinayaa maadaamuna maanta deegaanka nagu islahayn inta kale himiladii uu madaxweynuhu in badan ayuu hawshan ka soo hadlay halkii bishaaro waad gaadhi maana islaan buu yidhi laakiin waan gaadhay taa waxaan odhan karnaa sharaf noo soo hoyata weeye waa midnimada aan ka shaqayno kursigu wiina wada gaadhi inta taalla wayna gaadhi carada farqaha ku jirta haddii aynu gadanno inagu filan waxaa weeye dadka iyada qudhigada tareerinka carada qaabka milixda looga dhigo xaabada sida looga dhigo cadaalad wariga waxaan ku jiraa ONLF baan ku jiraa sidii hore aan noolaha leedahwdo marka waxaa weeye saddam waan ku salaamay dhammaantiin waan salaamay hinte inagu rabaan salaam waxaan leeyahay dhammaantiin waan jeclahay meel kastood joogtaan dad waxbartay oo master aha oo lagi qariyo BST-na eega bilaabayaa tihiin waxaan leeyahay midnimada soomaalidu ha waarto shacabka soomaalidu ha waaro dhammaan dadka ina dhex jooga qoomiyadaha kaliya ha iska waaraan caalanka dharaarta dhaweyd way wateen waxaan leeyahay dadkeennu midnimada aan ka shaqayno waxaan leeyahay oon ka hadlayaa dadka sharafta leh reer geystaan salaamay jubbaland baan salaamay puntland baan salaamay soomaaliyaan salaamay maxay ahayd kiiniya reer kiiniya waa reerkan ugu jeclahay waayo awqaasha kiiniya ka socotay waxay u soo haysan markii horena iyadoo dadkanaga kiiniya ku maqnaa ee maanta jigjigana la sugan sharaf buu leeyahay waxaan iyagana u mahadcelinayaa oon meeshan ka salaamayaa wariyaashii ONLF-ta qaabkay u adadkaayeen ay u firfircoonaayeen kamarooyinka u duubayeen inkastoo xeerdoon coltoon uu sawir naga wada qaaday waxaan leeyahay dhammaan xuseen kaashaan iyo asxaabtii kale sawirku nala wada qabtay waxaan leeyahay aad baan idiin salaamayaa dad madax oo waxbartay baa tiin halganka dadka ka qayb qaatay waxaa ka qayb qaatay khabar bashiir oo kale ayaantii aad buu oga hawl qaatay maxamed khabar waan ku salaamay dhammaantiin inta ka qayb qaadata waxaan leeyahay ILFU waan jeclahay ilaa hadda maanaan is arag ninkii loolan jiray amaraalkii
لكن أنصارك دونا وحنا هاي إلا الله قيان سلام يا وكا قيب قادرت مش وحنا هاي مان الله كلا هارين فرحة دي دعلى لوما كلا هارين أمين كدوين القرهرة جيد دعلى لوما كلا هارين لوما كلا هارين دي عالن كي أو إسو مركلا إيو وحنا هاي وان جعلا هاي داد كيبو من نمالها كشق إيو هلا إسراعو من نمالنا كشق إيو كم باكانها كان إلا قلت يا هراء وهلا صحة سيدبي وحن دي شيء يا مركان أنا كأن نروحين على كل ما إنا كلاه الله أرين تيه يبو وحي قال لي هذا ما جست لا بدي هيك ولا ولا دينا عندها عند بيهم بكو كلا بيرن مركان سيد أترت هو أقول دعوة إنا إنا بدك كلا كحين قبيل إنا كش قين من نمط إنا كش قين وفرينا نروحين هذه كولو ثان وضراء عشان إن إنا بدك كلا أرين عندها عند بي مرك واحد الله وانت على هاي طلوح برتبعتهم عينو شقينو عينو من ماذا انك شقينو واحد الله هاي صومالي دو وامت مت انا هلاك شقينو اران كفر يستبع كرسي من ماذا صومالي دو وحن لها هاي أركان كرسي إتوسبل إتوسي دين حتى شغل براتيكول ما دركتن أنا هيك سنين where you care هل كان وين أدقاك تن ما دام لما دي ما دحويني أوغاليني ويسي ما دين إلا براتيكول يشو وميلا حق يشي لما دحوينو لغا مقام بيهاين ما دام لما دي ما دحويني من ما labadin madaxweynaha la saaka ay hal kursi ay ku wada fadhiyaan waa in macnaha aan protocol aan soo magacaawdo farxad aan muujino shaleen waan jiifay inta kale waxaan idii hambalyeeyay in hadda gudbinaan chatki iska deenayo step by step deenayo farriinta madaxweynaha aan yeelahay idinkuna dad wax bartay tihiin dad aan jecel lahayd tihiin dad aan mar walba ku faraxsanahay tihiin waxaan danta guud ahayn in ma deeqno waxaan leeyahay kullo marku ma deeyahay wuxuu yiri xuquuqdeena inta korna kaga maqan tahay marna kama fadhiisan inagu jid waa run inagoo wada socono oo gamaas haysana oo kimaleeshanka ay ki ONLF tahay ay gamaas haystaan baan xuquuqdeena soo qaadi karnaa laakiin mar dambe ayadoo minna jaajus yahay minna uu ONLF yahay lama soo qaadi karo وأنا سوّد الرّعنة من ما بين السلاسة القصة وحيننا أنا جاوب بقول كيو بقول سوري دي عندها عند بي سن عربون كسلامة مركا وحن لها هاي تمان تيوا سلامة دت كنا إنه مدن مدن تكشف عنا هدي كلا أو نوال با أو الله بعيرنا متشرن daa maralku waa maralkay laakiin ma oran kara adeerkay adeerkay hadaan dhaho kuwa moodi inaan ka xigo mustafa ama ilmadeer baan nahay ama adeer umbuu noqon hadan soo tirsano laakiin waa inaan dhaho madaxwe mudan madaxweynuhu halkaan ka jiraa laakiin hadii aan dhaho adeerkay taa ku kala caroon arrimaha noocaas ah ama faanana fan waa in la iska ilaaliyo oo toos macnaha halka la isaga ilaaliyo aan dhaho aan dabi من ماذا عن كش قينو حكومة عن كرب استعنو حكومة أيضنا دليلها سكيل على الصور دليلها أنا عن كول هرتقنو كل تبو مثلا دبعتوين بدل بعصام مري حافظ والبقال بي لا تاجنت هاي حافظ والبقال بي هرت هذا هرت هذا دقت مركا وحوي قال كاس إن أنا أنا دحد حاد كنا قلنو وين نلاهنا قال كاس هرة عصام مري وين أنا نلاهنا قال كي مشرو حكومته إنها تدخل وحكة قضاء معانك وإنها تستطع الحفيز كسي بيضاء كلا هبين هروا واحد دولنا يدام يا رب الله نوكع على نيسا هدون سلع عباشة الله سيوه ده هالك عينتا نوغوتنا يعني كاك على إنها حفيز دام يا رب الدولة ديانك الصومالي دو إنها عبا تماء حفيز كي لقع وضو إنها إنه هالمر حكومته فشلينها يينا إنه قبرنا وي وحان نقوم هذا علمنا aan wasiir ka madaxtooyada wasiir ka madaxtooyada wasiir ku xigeenka madaxtooyadu sida fiican
dadka lama macnaha adigoona aqoonin in aska iska cambaareysa ma siduu isugu taagay dharaartada weyto erayadiisii banu anagu akhriyahna erayadiisii markaanu akhrino si fiican oo sharaf leh ayuu u hadlay baan odhan karnaa wasiirka wasiirku xigeenka madaxtooyadu markuu dadka soo dhaweynayo waxaan leehay sidaasoo kale ha loo hadlo dadka midayntiisa ha laga shaqeeyo waxa weeye bilow ay jiraan waxoogaa yarir riixitaane qaar badan oo askarta ciqaab yarir baadiye ay noola hadlayeen waan lala riixayay haddana waanu iska qarsanayna waxa weeye riixitaankaasu asagoo dhammaaday riixitaan kale in lasii bilaabo ma aha dee mar walba inay shaalaqaynta foorka noo yeesho maaha dadku waa dadkii kuwa qudhigoodu ha iska saxaan kolkii laga reebo xuseen weydhalaali oo kale sistamka isbeddelka uu qaatay oo kale aanu odhan karnaa ninna annagu waxba kama qarinayno ninna bareefad nooma taray halkan ka kaco halkaa hunno fadhiista ninkiina yidhi shaalaqahana waanu sheegi kii suulka nagu yaraa qanjiidiyena waanu sheegi iyadoona magaceeda aanaan magac dhabahayn laakiin hadduu iska sixinaa iska saxaasmo wuu isgaran hadduu leefkayga daawan haye haddii kalena damba bannaanku wuu iman ma rabo mustafa mudane mustafa ma rabo dad la laayo dad la riixo ma rabo askari dadka nacala aabbaha ku yaala yidhaahda lama rabo dad loo cada jubleeyo ma rabno annagu waxaan rabnaa midaynta soomaalida askarigu waa qofka ugu miskiinsan hadduu isgaranayo wey waa in la baro qaabkaas uu askarigu miskiinnimada u yahay mustafa waxaanu warka haddaanu idinka siino nin sharaf leh oo karaamo leh oo xisi leh oo bili-aadnimadka yaqaana weeye daagkama sheegahna wallow ay jiraan caqabado asaga qudhigiisa hortaagan oo dadkii oo sidan oo kale loogu wada dirahayo laakiin annagaa ka dhadhicinna dadka hadduu xumaadana annagaa ku tufibo oo dadka ugu badaynin qof ooma cago jublayn karo kii ayadoo ka iman hayaan gobollada qaarkood laleeyahay weli sidii unbayna isbeddelka oola qabsanin oo askartii iyo waxaas ay ka adagyihin gobollada shacabkaas oo kale waa in aad idinku qudhigiina xorriyadda qowlkiidi gaadho aada xaqiina macnaha sidii reebaadinimadka ahayd aada ka baxdaan ood gaadhigan cusub ku biirtaan gaadhigii hore uu ninkii hore ka degay aad ka degtaan haddaad ilaa hadda saarantihiin waxaa weeye dadkii waa la mideeyey cidcid ka weyn ma jirto cidcid u xurmay cidna macnaha duqmuqraadiyadiina kama baryahaysaan waxaa weeye kuwaasu ha ka degaan gaadhigii hore mudanihii hore wuu xidhan yahay mudano dambaa kursiga ku fadhiistay kanna inaan anugu oga dambeeyaa waa laga yaaba marka waxa weeye kursigan waa meerto kaadhiga la joogaa laga yaabaa inuu qabto hogaamiyaha marka waxaan idin leeahay kolayta maxamed cumar cusmaan iyo mas-uuliyiintii ONLF waanu arki doonaa insha allah kolayta sanadku horumarku isbeddelku sawirkiisana u wataa sawiro muhiimahana waad arki doontaan bal waxaad iga fadhiistaan socdaal anoo la socdo sawir galay dowladdii hore laakiin anuga go-aan waxaan qaatay dowladdan inaan soo sawiro socdaalka raaco maareeyo xitaa haddaan la sawirnahay bal isoo dhigo isoo boostigareeya hal maareeyo haddaan la sawirnahay inuu eego maareeyo noqday mooyiin laakiin madaxweynaha ugu sarreeya baan la sawirnaa andhoo andhabi isbeddelka waxaan odhan karnaa inaa u aqaan wasiirka ku noqon lahaa inkastoon shaqada aydaanu iga weyn tahayba waanu soo dhaweynaynaa hooyada bikeeriga sokorta hadday nabad ku qaadanayso waa ilaahay xamdigii haddii ay una waxu dhimanayna waa ilaahay xamdigii haddii aana mayd laysku sawiraayna waa ilaahay xamdigii isbeddelku waxaanu odhan karnaa aabbihii ha noolaado horumarkuna ha waaro andhoo andhabi waxaanu odhan karnaa madaxweynaha markaan kulanay si karaamala buu ii karaameeyey allah ha karaameeyo qofkii ku sharfaa la sharfaa wiiga gatay inaan ammaano sharaf buu leeyahay
عبد الله بن كوكور غيسي الله وان في عن بان لا اله الا الله ادوا دبي مركا وحنا اورن كرنا ان وحنا اورن كرنا ان مدحوينو ونغا قطة كرامة دي سي وانو صودة وينينا انو عمر اسمانا دارتر وتسفي عن بونا الله اللي اصغانا وحنا اورن كرنا وانو كرامة وانو كرامين هنا وزيرك فيسبوك عبد الله ما عاب قلت لي سبحانه بالله قبل ومن مهمها مرك واحد نوعنا كرنا ما شاء الله تشرف له أو كرام الله بعدي إذا كيد أوانا ينا يقوي ما تحفيز ورحفيز ساين أم فدي مارك كان عندها عند بدي وقلت له يفري أركي راح فرصة هنا كو حريف ومن مهمها نوحان لنا هاي ونسود ويني نعيد كستوحل كرنو هايسا أمرانك ونسود ويني تيك محوها نكي كلاي أوليقها ونسود ويني العيد ذاك ربك هينو وحان لنا هاي تتك لكن كشارقه وسط نجد انتيدي عنو ونسود ويني نكاس على الحمد نوحينا ونقرننا كاسو كلا إني ضدك الله جسي قبطوي يوم أنا هون أشر السياخي ما هاي سبدل كنا ما كلا حجان عبدي مصطفى إنك استوي سبدل كا سبد لكن أنا وقع هذا البكر سجان وصاحب لنا أن أشجنا تاس ترت منك ضدك الشعب ورا النقض هيا يقول أمران قاضي صوت وين يا سين تبعه وبه هيا إياك يا ركلا أي كم كلو دي بأم محوينا براتكالا وهذا مهد أي ضدك تشكل كسيدي سنيراك لو كل ريح يا كان قد جي ساتان أنا أنت الشيخين كان الله ما قرن هذا ما قرب الله قرا قبل كل بفلين هبي دموين كار كود هذا قرا ينا لو ما تقالن كرد أي لا هذا سيدي هو مو بفلين أي كيلو أشياء أنت كورك كاتا تنادت كلاين أيه كان لو ما تقالن كرد وحاول يدتكم مدين بالرنا أفريقيا مديننا أدو كده من مديننا أنا كنا نسكون مشغول ما عرن عرن قال يدتك سلينا يا والله قبلنا محكمة للسور استاج وصلنا عدو البحر سحر أيها الله يسوع أنا إن اللي جبني هذا من الحين وقلت سمي هالكلام بنا الله صفر يسر هذا في يعني سمي هالكلام بنا الله صفر يسر أيام وانكو سلام المركب وحوي تذكر نسي شرف له كرامة إني لا إله إلا هو